iyadoo hawlaha kar qaadashada cod bixiya ay gashay maalintii saddexaad oo ay si nabada uga socoto 164 goobood oo hoos yimaada deegaanada gobolka Niisaneeg ayaa waxaa magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag si isdaba jooga u soo gaadhay wafdi kala duwan oo ka kala socda xisbiyada qaranka oo ay hoggaaminayaan musharaxiinta ku loolamaya jagada hoggaaminta talada dalka 5 sano ee soo socota. Shacabka gobolka Sanaag ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay musharaxiinta, inkastoo soo dhaweyntaasi aan lagu qiyaasi karin saadaasha guusha kaba dambaysta ee lagu kala caraf qaadayo dhinaca gobolka Niisaneeg xilli aanay weli la gaarin waqtigii sida rasmiga ah loo bilaabi lahaa ololaha kambeynka doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Murashaxiinta saddex xisbi qaran ayaa shacabka reer Sanaag si weyn ugu hirdamaya hanashada quluubta laabahooda si ay u soo jiitaan taageeradooda, iyadoo mid waliba uu shacabka gaar ahaantiisa ugu soo bandhigay fakarkooda ku wajahan qorshaha waxqabadka mustaqbalka soo socda. Haddaba waa kuwan murashaxiinta saddexda xisbi qaran: kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, iyo murashaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee cud injineer Faysal Cali Waraabe oo mid kastiba dhankiisa soo bandhigaya waxqabadka uu qaba doono gobolka Niisaneeg. Waxaynu bedelaynaa kulmiye, waxaynu dooranaynaa wadani roosas maaha, waxaynu dooranaynaa isbedelka, waxaynu dooranaynaa cadaaladda, waxaynu dooranaynaa horumarka, waxaynu dooranaynaa ilaalinta hantida qaranka, waxaynu dooranaynaa shaqo abuurka, waxaynu dooranaynaa nabadgelyada, waxaynu dooranaynaa inaynu samayno qaran loo siman yahay oo la wada leeyahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la feejignaado, dadka la isasumo, dadku midooba maxaa waxaa dadka yaa midaynaya. Hoggaan baa loo baahay, hoggaan baa loo baahay. Waa ogtiin maanta saddex xisbi baan nahay, xisbi waa labada xisbi waa agtiin, midna waxa weeye waa kulmiye udub, waa kulmiye udub qabsatay, midna waxa weeye wadani kulmiye waa wadanidiyo kulmiye qabsaday. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa madaxweyne ku-xigeenka Awcid inuu ka imanayo gobollada Bari oo weliba ka imanayo gobolka Sanaag uu ka imanayo. Marka aad dalkii waxba ku yeelateen madaxweynaheenreersanaag madaxweyne ku-xigeenka soo socda insha allahu tacaala ee madaxtooyada fadhiisan doona halkaasuu iman doonaa, anagu madaxweyne ku-xigeenka noqoni maayo miis iska maran, shaqada oo dhan si aan u dhiibinaa arrimaha dibadda iyo arrimaha difaaca maahan, inta kale oo dhan isaga ka mas-uul noqona insha allahu tacaala. Shanta sano ee soo socda Sanaag maxaa ugu jira balaayateeda? Shantaa sanood dambe shantii hore Sanaag waxaa ugu jira nabadayn, wadada Ceergaabo, isbitaalka iyo biyaha iyo waxbarashada. Waxaa u kala mudnaaya magaalada dhaqaalaha waxaa ugu cusbay wadada Ceergaabo. Shanta sanood dambe wadada Ceergaabo intay badwaasoo kharashka waxyaabo yaraanaya dalku bari wuu badan wuu balaaran yahay, waana oo male markaa biyuhuna waa talabaad. Waxa weeye xoolaha sidii noloshoodii hadday abaarihii bateen oy soo noqnoqdeen oo labada sanaba abaarin helayso, waxay noqosheynaa xoolaha sidii loodhigi lahaa sidii horegadaraasi ka duwan. Marka xoolahaasi maxooda loo helo, waxaa loo abuurayaa cawl ee kale way dhaqmayaa iyagu waa heer guraagi ahay. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa in dhamaystiro isbitaalkan oo halka kuwa ugu casrisan ee dalka laga dhisaayo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Aerial TV, Ceergaabo.